عليك. سند كور يا حوغا مركي ان شغل بلوني وحد بات نقطي ان انكوكا ان ضدك الصوماليات اجنده وين الدولد ديالا نيسو حيتاي ان انكشغلنا رماد غالا ان انكشغلنا ان دينت مستقبل كنا لك عافيه ان انكشغلنا النظام ده فرن واسلح حسابتنا ان انكشغلنا ان اقبلنا مال مسوق ما سوق جيران ان هرمر انا يلني سندي بركدب وانا من سنة هاي تصالة اني تاي شقدا مانتي لكن كسعطا اني تاي انك كلية ماهن لكن اقوان يهندي هلكن كهدلي يجي لفتو دو مانتي اني اركان تلابو ينكي انقادني سند يا بركور اني يهين انان ربنو انان امد الصوماليات انك دم بيسان وحوغة تقنو انان دسنو دل كدو انكي هوري dhisidda golaha dhaqaalaha qaranka ma aha kaliya inaan rabno inaan dhaqaalaha wax ka qabarno ma aha inaan dalkeena horumarino waxay tahay inaan aqbalnay in nagala shaqeeyo dalka inaan wax ka qabarno waxay tahay inaan aqbalnay inaan buugaagteena furno waxay tahay inaan aqbalnay in la fiiriyo hadii laalaab iyo qayaana jirto in wax laga qabto way tahay inaan aqbalnay maadaama aan rabno inaan dunida dib ula falgalno in aan aqbalno dadka aqoonta u leh inay noo yimaadaan ay nagala shaqeeyaan way tahay inaan aqbalnay caqabada ugu weyn oo hortaagan dal in la bedelo inay tahay inay siyaasiyiintu aqbalaan in la bedelo anaana maanta idin ballan qaadaya inaan diyaar u nahay wax laga qabto waxaan ku faraxsanahay maanta inaan halkan isugu nimid si aan u aragno waxaan hore loo arki jiray si aan u aragno mustaqbal caruurteenna ay ugu noolan karaan in dalkeennu uu meel wanaagsan ku yaallo in dadkeennu ay yihiin dad shaqeeya in maa adduunyada kale dadkooda ay duqoobayaan kuweennuna ay dhallinyaro yihiin in meel walba oo aad dalkeenna ka fiiriso ama kalluun ama beer ama shidaal ama gaas ama meesha aan ku naalno ay tahay fursad dhaqaale waa wax la wadoogyahay waa wax qof walba soomaali ka hadli karo waxa aan laga hadli karin waxay ahayd sidee baa looga faa'iidaystaa tallaabadii ugu horreysay waxay tahay meesha maanta aan fadhino waxaanu yeeranay dadkii ehelka u ahaa inay nagala taliyaan sidaan uga faa'iidaysan lahayn aqoontaas ama khayraadkaas aan leenno dadka soomaaliyeed oo i dhegaysanaya iyo kuwa halkan fadhiya marka waxaan rabaa inaan u sheego waagii hore haddii uu ra-iisul wasaaruhu idinla hadli jiray waa laga soo gudbay arrinkaas maanta waxaan aqbalnay nidaam ku dhisan daahfurnaan maanta waxaan isu keennay rag iyo soomaali iyo kuwa aan soomaali ahayn oo aan rabno inay nala taliyaan wax nala hagaajiyaan laakiin ceebteennana ay noo sheegaan maanta waxaan aqbalnay inaan marno xanuunkii ay khasabka ahayd in la maro si kuwa naga dambeeya ay ugu noolaadaan nolol ka fiican nolosheenna maanta marka waxaa soo dhammaanaysa marka ragga halkan isugu yimid oo aqoonta leh oo aan garanayn qabiil iyo xildhibaan iyo wasiir iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare laakiin garanaya nambarro lagu qoro warqad annaguna aan ku khasbannahay nambaradaas warqadda lagu qoray inaan u fulino sida ay tahay maanta waxaan rabaa marka inaan iska ilowdaan soomaaliyada hore aan soo maamuli jirnay dhaqaalaha dalka maanta waxaa u bilowday nidaam cusub oo ah soomaaliya cusub oo ku salaysan qaabka dunidu ay u dhaqanto qaabka dunidu ay u shaqayso ragga halkan yimid ee nala shaqaynaya waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan ognahay in nidaamkeennu uu dumay waxaan rabaa
inaad ogaataan inaan u jeedno waxa u jeedaan. Waliba aan ognahay geedaha annagu hadda aan tallaalno inaanan annagu harsan doonin. Laakiin waxaan aaminsanahay inay waajib nagu tahay inaan geedahaas u tallaalno carruurta aan aabbaha iyo hooyada u nahay iyo kuwa ay sii dhali doonaan. Aniga iyo madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan idin ballan qaadaynaa talooyinka aad keentaan waan aaminsanahay inay noqon doonaan talooyin u wanaagsan dalka inaan ku shaqayn doonno qaadan doonaa. Sababta aan idinkugu yeeranay oo aan u aqbalnay inaad wax nala qabataan waxay tahay inaan aqbalnay inaan ogolnahay in wax nalala qabto inaan u baahannahay. Ugu dambeyntii, halkan waxaa jooga dad Soomaaliyeed oo dhibaato ku habsatay ku dhowaad 30 sano. Dhibaatada ku habsatay awgeed ayaa nolol aan caadi ahayn waxay u noqotay caadi. Waxaan la aqbali karin ayay la qabsadeen inay aqbalaan. Waxaan dhaqan u ahayn ayaa u noqday dhaqan. Dhibaatada ugu weyn oo na haysatana ma ahan keliya in siyaasaddeennu xun tahay ama amnigeennu liito ama saraheennu dudumeen. Saraha naga dudumay waxaa la dumay qayb dhexdeenna ka mid a. Waxa ugu badanna waxa ay tahay inaan gacanta horsanno si marka loo dhiso qabkii iyo qarannimada Soomaaliyeed. Waa inaan ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaa sidii ay tuugsiga isaga dayn lahaayeen. Waa inaan isku filnaanaa. Si aan annagu isugu filnaano marka waxaan soo dhoweynaynaa gacan walba oo nala riixi karta gaariga shidaalku ka dhammaaday oo aan darawalka lahayn oo aan gadaal ka riixayno oo culayska noqday laakiin shaagiisu uu bilaabay inuu wareego balse u baahan in la sii riixo. Waxaa kaloo rabnaa inaad nagala shaqaysaan adduunyadu inaanay nagula dhaqmin Soomaaliyadii lasoo dhaafay ama Soomaaliyada maanta, laakiin inay nagula dhaqanto waxa aan noqon karno iyo waxa hortiina ka muuqda idinka ma aha waxaan ahaan jirnay ama dhibka aan soo marnay. In nala ku sifeeyo sidii aan ahaan jirnay ku dhowaad 30 sano inaan bedelno ayaan rabnaa inaad nagala shaqaysaan. Marka haddii adduunyada shuruudaha ay dalalka ku xirta ay tahay inay daahfurnaan sameeyaan, inay musuqmaasuq iska dhaafaan, in qofka khalad gala ama musuqmaasuq gala oo lasoo caddayn karo xabsi lasoo dhigo, in xoolaha waddanka loo qaybsado si cadaalad ah, daacad ah, daahfuran, dowladda madaxweyne Farmaajo hogaamiye aniguna aan ra-iisul wasaaraha ka ahay diyaar ayay u tahay. Waxaan rajaynayaa in caawinaadda aad noo fudin doontaan ay ku ridi doonto Soomaaliya mustaqbalka aan la rabno. Dowladdu waa inay hadaf leedahay. Annagu waxaan leenahay hadaf siyaasadeed oo fog oo aad akhrisan doontaan ama ha ahaado kan siyaasadda wax aan dadka la rabno oo awoodda in shacabka Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo oo aan dastuur leenaha la isku wada aamini karo, aan cadaalad leenaha la wada aqbali karo, oo shacabka Soomaaliyeed iyagu ay wax doortaan, oo qabaayaal qabyaaladda asxaab looga gudbo. Arrimaha dhaqaalaha idinkaa iga garanaya, arrimaha amnigana sidaas oo kale, arrimaha adeega bulshadana sidaas oo kale. Shacab Soomaaliyeed oo awoodda loo celiyey, rag iyo dumar Soomaaliyeed oo qof walba xuquuqdiisa helay, dhalinyaro Soomaaliyeed oo loo sameeyey mustaqbal ka duwan kan annagu aan soo marnay, iyo dal Soomaaliyeed oo go'aanka hadda aan u gaarayno aanu dhibaateyn dadkiisa berri. Sababta marka aan idinka idinkugu yeeranay waxay tahay inaanan
u qaadin dadkeena go'aano dhaqaale oo aanan anagu garanayn. Ma rabno inaan noqono dalal diimay intay iska qaateen maanta dhibaataysan.